kukumide darawalada mudaha ka shaqeeyay jarijidka Iskirow Baydhabo ee Muqdisho wayba uu ku warbiyay dhibaatada uu kala kulmay jidkaasa. Warbixin arintaas ku saabsan waybaneen diyaariyay Sid Cali Muuse Maxamed. Isaaq Cali Noor waa 30 jir, lehna laba reer iyo 11 caruur ah, waxayna ku nool yihiin asiga iyo labadiisa reer magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Isaaq sanado ka hor wuxuu kirishbooy ka ahaa gaadiidka u kala safarta magaalada Baydhabo iyo caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. 4 sano intuu ku jiray kirishbooynimada, Isaaq Cali noloshiisa waxay ahayd mid alow sahal ah, maadaama dhibaatooyin kala duwan uu kala kulmi jiray marista wadadaasi. Inshaalla mar iyo Baydhabo dhatay ka shaqeeyay jari muddo dheer haddana isku dhaafi wadada markii rafaadi meel mar la waayay rafaad dib i walka sidoon kul kulagnay wa hatta walka la isku dhaafa balaan hortaan la kufsi waayelin sagaal jaray hortaan la kufsi ku sii gudubni rafaad adduun walka sidoon dib rafaad una kul kulagnay walbaada dib walka sidoon walbaada buku sii dor balaan didila ku bay on oo migelki markii aan howeysay rafaad dildil walka sidoon ne soobi ka rafaadni u bani markii aan ka suway malama kuntumiyo todobadi intii haytay aan malee ye shaqadaas akabeeri adamay malee muddo inshaada afar sano ah intii ka shaqeeyay malee jidkan dib irafaad walka sidoon kulumi markii aan ka suway ku sii gudbi gobolada Baydhabo ee Muqdisho la tolay shaqay jireen meel kale oo aan shaqayn go wallahi eedeer faadan hayti laakiin dab meel ma dhaafan. Isaaq Cali Noor waa kirishbooy isu bedelay Timajare, maanta wuxuu aaminsan yahay in ay ku nool yihiin asiga iyo labadiisa reer oo ka kooban 14 qof nolol wanaagsan kana duwan tii xilligii kirishbooyga uu ahaa. Wuxuuna sheegay in shaqo ahaan ay ka duwan tahay midda hadda uu ku jiro oo ah Timajare, welina ku filan in uu labadiisa reer uu ku biili karo. Wallahi guluud eed in wiin haddana ku sii badan ku sii fayl intii ku deeroon fadhataas nololayn eedan isbeddel maalintii ana baawar kori nolol fahmi leh ee nabad oo farxad leh walbaad la kulmi taas dagaala baawar Timajare wal hanis naga korma ee ana mili hadda qof oo in shaqada ka shaqeeyo reed ka shaqeeyo ma kala dukaan leh imko baas baad imko dhaal badan horta misliyan nafsada tii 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 herki kii kii ida in dhagani la ma goosa la iday ka beeladahay haddii leer tan anada ka jarta ku sii faylan ku sugaay ha jarta taas an la ma goosa la intii an la ma goosa an la markii lagu sii doow haan anay dhalidi baadi jaraan reer kijo anintu ku hay gaanta ka hay iyalkii oo dhaleen aniga sii wadi magaalada Seeshan walbarashi in sii soo dhalinyaro badan oo ku sugan magaalada Baydhabo oo isugu jiraana kuwa wax bartay iyo kuwa kale ayaa magaalada maanta ku ah fadhi ku diririyo u fadhiyana derbiyada lagu caweeyo iyo meelaha kale waxayna ka aaminsan yihiin shaqooyinkani inay tahay mid aysan u qalmin laakiin Isaaq Cali Noor ayaa ku faanay inuu yahay qof maanta reerkiisa ku filan waana aaminsan in lacag ahaan uu la tartami karo ganacsatada kale Sid Cali Muuse Maxamed Telefishinka Janaawkay magaalada Baydhabo